الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هوري وحان أمهد علمي يا تيديقة إفتين تيدي وحان لي هاي آدي هذا أمه سنتهين برامج تعاوة لايف دعا وكده بهاي ورابيان وعلى كجمع هتقولنا سيدك روح ربانا يقصوا لبيسين يديه ما يفين لا تكيسة عوا انت كده حربا انا دكا اوسي جلع مفافاين هاو ديو عني غمر كوروا ولا الكينا الشيخ هاشم عبد الله الحسن ابو محمد ولو قرد اوبي هاي الشيخ المعجز حرون كيسة نقطع له صوماليا قار اهان مجالة مقدشو اي قطع له حرون تا علاجك دار القرآن أي ليه رهذا حرمت هنا حرمت علاجك إيه دار القرآن أي ليه رهذا حرمت وحليه ده هاي بيج وحليه ده هاي يوتيوب وحليه ده هاي تيك توك آلة السوشيال ميديا إيه بدك وحلو أكل قديو أنت غبا وحليه ده هاي وما جه هذا مرة بعد هذا كل عدل وحرمت علاجك إيه دار القرآن أي ليه رهذا أنت كده بقول على يال إله سبحانه وتعالى يا مركبري ما هذا سكله نبري علمي كان ولا له هنا دلكي دي بدي جوجا عن كو عاونو انت قد مش قدينا وحي تحي حندوينا الهي بقى وحده ويو سحرك ايشا جينكا حاسدك ومسبيانه ده يروح مركز سيبوس امادو ايان داوينا الهي بقى وحده ويو وعن داوينا مركز لبا قاب قاب اوف لاين اه قاب اون لاين اه لبا بو داوينا اوف لاين كو عددك dalka joogo ayaa loogu talagalay qasatan muqdisho dadka joogo ayaa loogu talagalay dadka marka xiseenaya marka ama u baahan inay xarunteen ku soo xarmaan ay joogo markaas ama gobolada dalka ama waliba xayirisay ii sheeg dalka dibadiisa joogo marka inta waxaan u balan qaadnay iyagana inaan ku daweyno ilaahay wax dabi ama quraanka aan ku saarno qaab online ah online marka wasiiyo marka online ka waxa kaliya lagu quraaminaya dadka gobolada joogo ama waddan ka markaas aanan joogin ayaa loo diyaariyay online kaasi waxaan la saaraa waqti walba xiliba loo sameeyaa qof walba uu soo diiwaan geliyaa group group baa loo diiwaan geliyaa markay qaybta dhamaato qayb kale la diiwaan geliyaa waqtiga hadda ay la hadlayo waxa socota isdaway is diiwaan gelinta qaybta markaas online ka ah way socotaa oo waxay bilaabanaysaa duu Allah yiraahdo berito khamiis ah ay bilaabanaysaa duu Ilaahay idmo waxana rabnaa ama aan jecelnahay dadka markaasi dunida daafaheeda kala joogo inay ka faa'iideystaan qaybtaasi online ka waxaan idin keenay qaybtaasi online ka waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iideysan doontaan haddii Ilaahay ka raali noqdo waxa weeyaan sixirkii waddanku ku soo batay taaga taaga la isku sixirayaa dadkiisa ma fahansana oo isbitaal iyo meel baa lagu kala cararayaa waxaad arkaysaa dad fara badan oo isbitaal ka soo daalay oo markii xarunta la keenay ama online kala soo geliyo waxaad arkaysaa dad badan oo soo daalay haddana wixii haay uusan ahayn xanuun markaas isbitaal ah oo haay wixii markaas shahaadeen ay yihiin marka waxaan idin kula talinayaa marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan kula talinayaa in ay qof walba quraankaasi uu aado ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa munazzalka wuxuu ku leeyahay wanunazzilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran ayuu leeyahay marka qur'aanka waa shifa anagaa naloo soo dejiyey inaan isku daaweynaan naloo soo dejiyey marka walaalayaal waxaan idin leeyahay ma idin ogeysiinayaa qaybta onlineka qaybteedii ama gruubkeedii xido in la bilaabi doono beritan diiwaangelinta ay bilaabanayso ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaga baryayaa in cuduradaasi ilaahay oo idinka badbaadiyo inta qabtan ilaahay inuu ka saaro intaanan qabinna ilaahay inuu ka badbaadiyo aan idin rajaynayaa waxaan u mahad celinayaa gabagabada tvga iftiin ayaan u mahad celinayaa oo iyagana si qurux badan caawa lifeka ila wadaagay waan idin kaga mahad celinayaa mar walba insha allah waa idin soo ducin doonaa dhammaan waxaan u ducaynaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee xanuunada ruuxiga ah la daalac dhacay waxaan leeyahay allah idin caafiyo waxaan rajaynayaa insha allah qaybta online inaad ka faa'iideysan doontaan wixii markaasi faahfaahin aan insha allah nambara ayaa lagu soo qori doonaa nambaradaasi ayaad kaga faa'iideysan doontaa haduu eeba idmo wabillahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh